أنتي وعنا ونكسين دينا هانتين بصاحب بدا أنا هودا كوضا حلي نو هاتم وحل سو غاري سعدا ندي سو تبين لين حقها وررك هبين نمو إحوك سيدا ميريا تي في كاسيو ندي كو سو تبين دونو وروحان دي كهي نو ديغان ندو سومالي دو دكتو إيو دو ندي انتيا دا كلا هبين كنا عاوا هدي ورب الرالي كنقو ورك واحد لا سعود سين دونتا أنا قولي تحسنا حقها وررك وقدور كرولي آيا كميديهي يوكرين او weerar dhimasho iyo dhaawac laba ku qaaday dalka Ruushka. Sarkaal ka tirsan saraakiisha Ruushka ayaa sheegay inay soo rideen 144 diyaaradood oo laga leeyahay dalka Ukraine. Duqeymahaasi kadib sidoo kale waxa halkaasii dab ka dhashay mid ka mid ah dhismayaashii ku dhawaa aagga la duqeyay. Gudoomiyaha maska ayaa sheegay in haweeney 46 jir ah ay ku dhimatay duqeyntaasi halka 3 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale 34 qof loo daad gureeyay hooy ku meel gaar ah dawladda ingiriiska ayaa xabsiga ka fasaxday ku dhawaada maxabiis gaaraya 1700 oo maxbuus waxayna sheegtay dawladdu in ay xisiidinta maxabiistani ay tahay mid lagu doonayo in lagu faaruqiyo xabsiyada wadankaasi kadib markay maxabiistu buux dhaafisay dhanka kale saraakiisha xabsiyada ayaa arintaasi iguna raaciyay in ay adkaanayso ilaalinta xabsiga kadib marka ay badato maxabiista ku jira xabsigaasi. Qarax ayaa saaki ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo sida uu sheegay gudoomiye ku xigeenka Ceelwaaq mar uu la hadlayay BBC-da kaasi uu sheegay in qaraxaasi uu ku dhintay hal qofii. Qaraxan ayaa ka dhacay goob ay dadku ku cunteeyaan xilligaasina ay ku beegnayd xilli dadka intooda ugu badinay ay joogto si khasaaraha qaraxaasi uu ahaa mid aad u yar. Waxaa xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed laga soo baahiyay 70 sawir kaasi oo la sheegay inay yihiin sawiraan cadeyn oo xaqabadkii sanadlaha ahaa ee lagu guuleystay uu qabtay Abiy Axmed. Sawirantan waxaa ka mid ahaa sawirkii uu kula seexday heshiiskiisa afgaradu madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya mudane Abiy Axmed iyo sidoo kale mudane Muuse Bihi Cabdi. Heshiiskaas oo Soomaaliland 20 kiiloomitir oo xeebteeda ka tirsan ay ka kireynayso Itoobiya si ay ugu samaysato saldhigga military oo badda ah. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in hindisayaashiisa ay ku soo kordhiyay sanadkan sanatirsigiisa uu yahay guul uu ku soo hooyay dalkiisa. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Mudane Cabdullaahi Faarax Cabdi iyo sidoo kale wasiirka xigeenka tamarta iyo macdanta iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ah ayaa hoolka shirarka wasaaraddaasi ku qaabilay shirkadda Imaraat Industry Laboratory oo ah maalgashadayaal ka socda dowladda United Arab Emirates. Shirkaddan ayaa doonaysay inay maalgashi ku sameyso macdanta kala duwan ee dalka Soomaaliland sidoo kalena ay wasaaradda tamarta iyo macdanta kala shaqeeyaan kor u kaca iyo sidoo kale horumarinta laabka macdanta lagu baadho ee dalka Soomaaliland ay leedahay wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland. Inahaas ayaa saaxiibayaal idin ku soo koobaya xogaha wararka habeennimo oo idin ka hayay dafaha caalamka iyo deegaanada Soomaalidu degto. Intaynu warbixin intaynu xogo wararkoona kala ku kulmi doono waxa idinka tegaya tan iyo nooli kulanteen.